السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسود هذا مركز أصحابي كان الكين وقال عصوب موقال الكين ما توحين كجاهل دون ناقص هذا قبر يرو نقطة مدة لقى شوقه وقت عام فوقين قف كل وجه هذا الحين تبدين يهاي مركز لجاهل ليا عرفول تيرير يا لوايي قبر دن يري لقوم عابك ليو اسميث وحيلة شوق تيقويس كذا هو يذا ذي أبهد مال حابة وبيج حلها بين ماء لكن سكدي سايا لواي قبر دن يري أفرشركها bilowgina waxay u maleeyeen qoyskeedii in gabadhoodii ayadu iska baxday oo ay aanbatay laakiin muddeer kadib waxa caddaatay in gabadha sare aanay aanban ee arrinka halis badan midkaasi uu ku dhacay waa laftuubtay gabadhan yar waqtigeena uu socday oo waxay maqnayd muddo usbuucya ah cid kastaana waxay islahayd gabadhii yar ee dib loo maarki doonaa ama ma noola laakiin waxa dhacay arrin mucjiso leh waxaana lagu guuleystay in la helo gabadhii yarayd gabadhan yar ee lagu magacaabo Kelly oo Smith waxa la weysanaa muddo 18 maalmood ah adduunka oo dhan sheekadeedu way qabsatay gabadhan yar ee quruxda badan ee qoyskeeda laga aftuubtay imikana waxaan idin maqashiinayaa hadalkii koobaad ee ay tiri gabadhan yari markii ciidanka ay heleen hadalkaas oo ah magacaygu waa Kelly hadaba sidee ku dhacday arrintaasi sida ayaana lagu aftuubtay gabadhan yar ee afar jirka kiiska waayitaanka gabadhan yari wuxuu ahaa mid ka mid a baadhitaanadii ugu waaweynaa ee la baadhici la weysan yahay gudaha dalka Australia gabadhan yarna waxa la waayay oo ay qarsoontay xilli habeenimo ah waxaana la qaatay xilli labadeeda waalid ay ahaayeen qaar hurda waxaana bilowday baadhitaankii lagu raadinayay gabadhan yar baadhitaan aad u waaweyn oo dowladda Australia ay awooddeedii oo dhan isu geysay una adeegsatay sida ay u heli lahaayeen gabadhaas yar kadib 18 maalmood oo si weyn loo raadinayayna ugu dambeyn waa la helay gabadhii yareed ee Kelly waana la soo badbaadiyay waxaana laga helay meel u jirta 7 daqiiqo oo Kelly gurigeedii ninkana sawirkiisa aragtaan ayuuna ahaa ninka aftuubtay gabadhaas yar wuxuuna ahaa nin keligii nool oo lagu magacaabay Terence Kelly wuxuuna ahaa mid kale socday muddo gabadhan yar hooyadeed mid ka mid a social mediaheeda guriga ninka aftuubtay gabadhan yar markii loo tegay waxaa loogu tegay gurigiisi oo ay ka buuxaan boombale iyo caruusado gabadhan yarna wuxuu ku darsaday boombalooyinkan wuxuuna ka dhigtay boombalihiisa cusub xeebtani waxay ahayd meel ay jecel yihiin waalidiinta Kelly inay ku qaataan waqti xeebtana waxaa ku yaala taandhooyin oo dadku subaxi waxay ku qaataan xeebta habeenkiina waxay galaan taandhooyinka halkaas ku yaala fasaxyada ayna qoysasku halkaas ku qaataan oo ay ka yimaadaan guryahooda qoyska gabadhan yari waxay go'aansadeen inay yimaadaan xeebtan si ay waqti ugu qaataan iyagoo soo kaxaystay gabdhahooda ay dhaleen ee Kelly iyo walaasheedii ka yareed ee jirtay 6 bilood mana ogeyn qoyskan inay keli doonaan oo ay la kulmi doonaan waxa ugu xun ee waalidu wajihi karo markana waxay ahayd markii koowaad ee sidan oo kale ay yimaadaan xeebtan iyagoo caruurtooda wata waxay soo gaadheen meeshii saacaddu markay ahayd 6:00 galabnimo taandhadoodii ayna dhisteen ka hor intaanay cadceedu dhicin taandhada ay qoyskani dhisteenna waa tan idin muuqata waxay ahayd mid ka kooban laba qaybood qayb waxaa seexanaya labada waalid qaybna waxaa seexanaya labadooda caruura waxa u dhexeeya ee kalateedayaana wuxuu ahaa dahaar yar oo khafiifa markii cadceeddii ay dhacdayna labadii waalid way dhammeeyeen taandhadii waxaana la gaadhay xilligii caruurtooda ay seexin lahaayeen waxay cuneen cashadoodii waxayna shiteen dab intaa kadib gabadha yareed ee Kelly ayaa hooyadeed ku tiri hurdaaya ay haysa waanan seexanaya hooyadeedna waxay gaysay gabadheedii yareed taandhadeedii wayna seexisay Kelly waxay soo baraarugtay saacaddu markay ahayd 12:00 habeenimo waxayna toosisay hooyadeed oo waxay ku tiri haraad ayaa haya hooyadeedna waxay siisay oo ay cabsiisay biyo kadibna Kelly waxay ku laabatay hurdadeedii markaasina waxay ahayd markii ugu dambeysay oo hooyadaas ay aragtay gabadheedii yareed ee Kelly hooyadii waxay soo toostay saacaddu markay ahayd 6:00 habeenimo waxayna ku toostay oo hinta gabadheedii yareed ee 6 bilood jirtay wayna soo kacday si ay gabadheeda yar u siiso caanaya waxay cunto marka ay soo kacdayna waxay aragtay albaabkii taandhadu ay ku lahayd dhinaca caruurta ay ka waruday inuu furan yahay gabadheedii Kelly-na halkaas may joogin intaa kadib waxaa soo toosay aabbihii wayna ka waayeen gabadhii yareed taandhadii wuxuuna bilaabay inuu raadiyay inantiisii wuxuuna ka raadiyay xaabtii iyo meelihii hareerahooda ahaa laakiin Kelly may joogin meesha wax raad oo ay leedahayna wuu waayey
sidoo kale furaashkeedi yar ee tandada dhexdeeda ay ku hurday kaliyo isna uu qarsoomay oo wala la wayay gabadha yar waxayna ahaayeen qaar ka raadinaya gabadha yar ee meel kasta laakiin wax faa'iido ma yeelan oo may helin intaa kadib waxay waan way gaarsiyeen arrinkii ciidankii markii la baaray arrinkeena waxa la helay cadeymo lagu garanayay inaanay gabadha yar ee diyadu iska bixin ee laga aftoobtay meesha ay hurday kaliya hooyadeed oo daadeed ay jirtay 24 sano waxay wajahday mid ka mid ah waxyaabaha ugu xun ee hooyada ay wajihi karto wayna ogeyd hooyadan in gabadheeda kaliya aanay ahayn dadka iska baxa ama meel kale iska tagayadoo aanay hooyadeed la socon waxayna ahayd mid hubtay in gabadheedu yaraydaan iyadu iska bixin cid ay taandhada kala baxday laakiin waxay tamaniyeysay in fikraddaasi aanay noqon mid daba kadib markii ciidankii la gaarsiiyay arrinkii waayitaanka gabadhi yaraydna waxay bilaabeen markiiba baaritaankii baaritaankaasina wuxuu ahaa mid ka mid a baaritaanadii ugu waaweynaa taariikhda dalka Australia waxaa la diray kooxo baaritaanka sameeyay iyo diyaarado helikobtero oo meel kasta ka raadinaya sidoo kale waxay ku baadheen ciidankii fardo waxaana jiray dad iskood isku xilqaamay oo iyaguna ka qayb qaatay baaritaanka gabadhan yar waqtiyada ugu wanaagsan ee la soo heli karo qof qarsoomay ama la waayo waa saacadaha ugu horeeya marka qofka la waayo sidaa darteed maalintii koowaad waxay dul dhigeen awooddooda oo dhan baaritaankan ilaa gabaldhicina way wadeen baaritaankii laakiin waxba lama helin weli throwing everything we can at this and to try and get a breakthrough but unfortunately at this point in time we don't have any answers as to where Cleo is intaa kadib gabadhan yar ee la waayay hooyadeed ayaa waxay ku soo faafisay warka social media-ha sidoo kale waxaa wareysi ka qaaday TV oo warkeeda faafiyay It's been over 24 hours since I last saw the sparkle in my little girl's eyes. Please help me find her. If you hear or see anything at all, please call the police. Xukuumadda Australia-na waxay soo saartay go'aan ah inay siin doonto lacag dhan $1 million. cidii meel ku sheegta ama soo gudbisa xog lagu soo heli karo gabadhii yaraydaa kaliyo waxaana la soo faafiyey maryaha xirnayd gabadhan yari nooca ay ahaayeen iyo sidoo kale furaashkeedii ay ku hurday lala waayay nooca uu ahaa si cidii aragta alaabtani sidoo kale ay u soo wargeliyaan ciidanka warkeediina gabadhan yar wuxuu ku faafay dalka Australia oo dhan sidoo kalena wuxuu gaadhay oo ku faafay caalamka oo dhan intaa kadibna waxaa soo muuqday markhaatiyo iyo cadeymo cadeynaya in gabadhii yaray laftuubtay waxaa jiray nin hurday meel u dhow meesha ay qoyskani hurdeen habeenkaas oo isna ka mid ahaa dadkii xeebta joogay kaasoo sheegay inuu maqlay codka gaadhi meesha maraya saacaddu markay ahayd 3:00 habeenimo maalintii la waayay kaliyo sidoo kale markhaati kale ayaa la soo xiriiray ciidankii oo uu sheegay inuu arkay gaadhi degdegsan oo wakhtigaas ka soo baxay xeebta isla meesha ay hurdeen qoyskani wuxuuna sheegay gaadhigaasi noociisa iyo tilmaamaha uu lahaa waxyaabihii ugu horreeyay ay ku baraarugeen labadii waalid marka ay soo tooseenna waxaa ka mid ahaa in taandhada ay dhex hurdeen ay ka furan tahay dhinaca dambe ee caruurtooda ay hurdeen halkaasna waxaa laga arkay in suusadda masiibada laga furo taandhadan inay ahayd mid dalacan oo saraysa micnaha gabadhi yareed may furin siibadda taandhada ee qof weyn ayaa furay qofkaas oo gaadhi kara meesha sare ee siibaddan la geeyey waxaana jiray dad tuhmay labada waalid oo yidhi laga yaabaa in iyagu ay ka dambeeyaan waayitaanka gabadhooda yar sababtoa waxay sheegeen inaanay ka arag murugo iyo oohin wareysigooda dhexdiisa laakiin ciidankii way baryeeleen labada waalid waxayna sheegeen inay ka caawiyeen wax kastoo ay uga baahdeen cidda gabadhan yar kaxaysatay aftuubateena wuxuu ahaa nin lagu magacaabay Terence Kelly wuxuuna kala socday gabadhan yar hooyada social media-heeda halkaas ayuuna ka ogaaday meesha ay ku sugan yihiin wuuna u soo dhuntay xilli habeenimaa kadibna wuxuu kala baxay gabadhi yareed taandhadii laakiin waalidiinta gabadhan yari may moodeen in ninkan aftuubtay gabadhooda yar uu la socday noloshooda waxayna islahaayeen arrinkani wuxuu ku dhacay si kadisa waxyaabaha uu ninkaasi ku sii ogaaday in gabadhan yar ay halkan hurudana waxaa ka mid ahaa baaskiil yar oo gabadhu ay leedahay ayaa yaalay bannaanka taandhada markii uu baaskiilkaas arkayna uu gartay in baaskiilkan yar ay iska leedahay gabadhii yarayd wuxuuna xaqiiqsaday in gabadha yar ay hurudda meeshan wuxuuna furay taandhadii kadibna halkaas ay u kala baxay gabadhii yarayd iyo furaashkeedii ay ku hurudayba kadib markay socdeen 6 maalmood aftuubkii la aftuubtay gabadhii yarayd ee kaliyo labadeedii waalid waxay ku qasbanaadeen inay ka tagaan xeebtii iyo meesha ay ku waayeen gabadhooda yar iyadoo aanay la socon gabadhoodii wuxuuna u ahaa wakhti aad u adag markana ciidankii marka ay heleen cadeymi aan soo sheegnay waxay ku qanceen in cid ay aftuubatay kaliyo howlgalladii baadhitaani ay wadeen ee u diiwaangashanaa in la baadhayo qof lumayna waxaa loo beddelay baadhitaano la baadhayo dembi aftuub iyo qof la aftuubtay kooxdii qaabilsanayd baadhitaanada caafimaadka iyo dna guna waxay baadhayeen inay helaan caddayn ama dna uu qof kaga tegay meesha
labadii waalid ee dhalay kaba dheerna waxay galeen xaalad adag oo niyad jaba iyadoo yagii ay waayeen ilmahoodii ayaa haddana dadka qaar ay ka sii shakiyeen yagii oo ay yidhaahdeen waxbay qarinayaan labada waalid oo waxay ka og yihiin waayitaanka gabadhooda yar baadhitaanadiina sidii ay u sii socdeen maalmihiina waxay isu beddeleen usbuucyo ciidankiina iyaguna kamay gaabin oo karaankoodii way wadeen baadhitaanka waxayna baadheen ciidankii dhammaan goobtii iyagoo ka baadhaya dhiyaanneega cidda afduubatay gabadha sidoo kale waxay baadheen telefoonadii soo galay meesha gabadhan yar laga qaatay wakhtiga la qaatay waxayna baadheen cidda sidatay ee iskala telefoonadaas iyo weliba waxay ka raadiyeen kamarooyinkii ku yaalay meelaha kaag dhowaa iyo sidoo kale sawiradii ay qaadeen dayax gacmeedyadu habeenkaas waxayna wareysanayeen sidoo kale oo ay xog ka qaadayeen cid kasta oo u timaada oo tiraahda xog ayaan haynaa waalidkeenna waxay ahaayeen qaar murugaysan oo niyad jabsan iyagoo ku soo faafiyey warbaahinta oo ka dalbaday dalabkii mar kale waxayna ka dalbadeen mar kale inay ka caawiyaan helista gabadhooda laakiin may jirin weli wax raad oo ay leedahay keliya oo la helay keliya waxa ku sii siyaaday oo ku sii batay quustii waxa socday 17 maalmood oo ay maqan tahay gabadhii yarayd ee keliya oo ay ku jireen qoyskeediina xaalad cabsiyan iyo jaba markana waxay ku dhowaayeen dadkii oo dhan inay joojiyaan baadhitaanka oo ay ka samraan gabadhii yarayd inay mar dambe la arko sababtoo ah gabadh yar oo afar jira oo 17 maalmood ka maqan gurigoodii waxa la isiri ma noola oo way dhimatay laakiin waxa aanay ogeyn labadii waalid ee gabadhan yari wuxuu ahaa maalintii 18aad ciidankii waxay heleen caddeymihii ugu dambeeyey ay ku ogaan lahaayeen cidda keliya afduubatay ee ay ku heli lahaayeen meesha ay joogta gabadhii yarayd ee keliya kadib baadhitaanadaas quusta laga gaadhay ee maray maalintii 18aad dad yar ayaa ku fikiraya oo islahaa keliya way nooshahay weli laakiin maalintii taariikhdu ahay 3 bishii Noofambar ee sanadkii 2021kii wakhtigaas waxaa soo gaadhay hooyadii iyo aabbihii keliya wicitaan loogu sheegayo in gabadhoodii yareed la helay oo ay rabto inay telefoonka kala hadasho keliya waxay ku xidhnayd qol ku dhex yaalla guri cidla ah oo u jira gurigoodii meel u dhow oo 7 daqiiqo looga socdo halkaas ayaana laga helay gabadhii yareed oo keligeeda labadeedii waalid may filanayn arrintan iyo in gabadhoodii yareed iyadoo nabad qabta la soo celin doono waxaana loogu keenay gabadhoodii yareed cisbitaalka aad ayayna ugu farxeen labadan waalidiin loo helay gabadhoodii sida lagu ogaaday gabadhan yari meesha ay joogtana waxay ahayd ciidankii waxay heleen kamarooyin duubay gaadhi uu watay qofka afduubtay gabadha yar waxaana la soo ogaaday gaadhigaas cidda iska leh sidoo kale waxay baadheen ciidankii oo ay ogaadeen telefoonada soo galay goobta xilligaas waxyaabahaas oo dhanna waxay u hoggaamiyeen ciidankii ninkan lagu magacaabo Terence Kelly ciidankiina way dabagaleen ninkaas gurigiisii ayna ku hor sugeen inta uu ka soo baxayo guriga isagoo aan u dareensanayn markuu sidaa uga soo baxay gurigiina ciidankii way qabteen intaa kadibna waxay awoodeen ciidankii inay gurigiisii gudaa u galaan isagoo isagu bannaanka ka ah si ay uga raadiyaan oo ay meesha uga soo baaday goobaan gabadhii yareed ee keliya halkaasna waxay ugu tageen gabadhii yareed oo nabad qabta oo qol keligeed ku jirta oo fadhida wayna soo badbaadiyeen oo way soo qaadeen gabadhii yareed sawiradanna waa sawiradii laga qaaday gabadhii yareed ee keliya Smith kadib markii la soo badbaadiyey kuwaasoo tusinaya inay nabad qabto waxayna ahayd mid qoslaysa oo aad u qurux badan waxayna u ekayd gabadhan yar inaanay ahayn mid ka cabsanaysa waxa ay la kulantay iyo afduubka ay la kulantay sababtoo ah keliya may fahansanayn waxa ku dhacay inuu wax xun yahay da'deeda aadka u yarayd darteed waana kan guriga ay ahayd keliya mid ku afduuban oo gudihiisa ku xidhan ninkan lagu magacaabay Terence ee gabadhan yar afduubteena wuxuu ahaa nin dadiisu ay ahayd 36 sano jir wuxuuna ku noolaa isla xaafadda ay ku noolaayeen qoyskan keliya gurigoodana wuxuu ka fogaa masaafo loo socda 7 daqiiqo wuxuuna noolaa ninkani keligii iyo ayagiisa jaarkiisiina waxay ku sheegeen inuu ahaa qof degan oo aan dadka la hadal laakiin ninkani wuxuu lahaa hiwaayad iyo wuxuu ku waalan yahay oo aan ku habboonayn da'diisa wuxuu ahaa mid ku waalan haysashada boombalaha iyo caruusadaha markaan sidan ku leeyahayna uma jeedo wuxuu haystay hal xabo ama laba xabo ee waxaan uga jeedaa waxa uga buuxay gurigiisa oo dhan boombalo haddii aan eegna ninkan facebookiisa waxaad arkaysaa waxyaabo la yaab leh Terence wuxuu ahaa mid isla sawira boombalooyinkan uu haysto wuxuuna soo dhigi jiray sawiradaas meel kasta isagoo la dhaqmayo boombalahan sida dad caadiya oo nool oo kale
تصالحان وحو صوردق يا بوستي وصور اسكلا سوق عادي بومبالو كادمنا وحورانا يا مانتا وحان سفر دالحيس لاتيق يا بومبالا دي دهبلايو جاويقونا واميد واناكسان ومعان وحونا ولادق مي بومبالو ينكن سيدا داد عادي يوكالي ماركيلا سوق ابتينين كان ناچار كيسي ايا وحوي ما دين عيدان كي وحينا وشيغانين اي كاركان ننكن مدو ينكي دنب وحيابلا يابلي waxay sheegeen markii hore uu ahaan jiray ninkan mid aygiisa ku dhaxayste gurigiisa dhaxdiisa man uu soo saari jirayna aygiisa dabada laakiin muddooyinkii dambe wuxuu kaga tagi jiray oo joogi jiray aygiisa banaanka guriga mar walba marka uu gurigiisa kasoo baxayna waxay sheegeen inuu gaarigiisa soo kaxaysan jiray si degdegana uu soo laaban jiray sidii inuu degdegay markasta oo kale sidoo kale mid ka mid ah jaarkiisa ayaa wuxuu ku arkay ninkan isagoo jooga supermarketka oo ka iibsanaya halkaas xafaayada caruurta waxyaabaha sana waxay haayeen waxyaabo yaab ku noqday jaarkiisii ninkan oo ay ku arkeen ninkan muddooyinkii dambe kadib 18 maalmood oo ninkaasi uu haystay kabadhii yarayna waxay ku soo laabatay gurigoodii iyo waalidkeed markay weydiiyeen waalidkeen maxaa ku dhacay intaan naga maqnayna waxay sheegtay in ninkii uu ka qaatay saliskeedii ay xinayd laakiin waxba kale ma xasuusato waa ilma yar waxayna sheegeen waalidkeed in kabadha yar ay noqotay mid ka cabsanaysa meelaha mugdiga hordadeedina ay xumaatay oo aanay si fiican u seexan ilaa waqtigii la aftoobtay kadib laakiin sidaad halkan ka aragtaan qoyskii uu dhammaystirmay waxayna noqdeen qaar faraxsan qoyskanna waxay u ahayd arrintani bilowga nolol cusub ninkii lagu magacaabay Terence Kelly markii la soo qabtay isaga ayaa baqartay dambiga naftuubka ee uu galay waxaana la saaray maxkamad laakiin wali xukunkiisii ugu dambeeyay laguma ridin ilaa hadda wuxuuna ku jiraa xabsiga labadii waalid ee Kellyana markii ay ogaadeen in ninka naftuubtay kabadhooda yar uu mari doono ciqaabta dambigan uu galay arrinkaasi wuxuu ahaa niyad dhisay inay hore uga sii socdaan mowqifkii adkaa ee soo maray meeshii xeebta ahayd ee laga naftuubtay kabadhooda yarna waxay ahayd meesha ay ugu jecel yihiin laakiin markii halkaas ay ka soo mareen wixii xumaa iyo dhibaatadii meeshaasi waxay noqotay meesha ay ugu necab yihiin hadda waxayna sheegeen inay ka guurayaan magaalada ay deganaayeen sababtoo ah waxay doonayaan inay iska iloobaan xasuusii hore oo ay samaystaan xasuuso cusub qisadanna waxa ugu wanaagsan ee ku jira waa in la helay gabadhaas yar ee afar jirka ee aan waxba galabsan iyo in ciidanku ay markiiba baadhitaanka bilaabeen intaanay arrimuhu sii adkaan waxaana ka qayb qaatay baadhitaanka gabadhan yar tiro gaadhaysa 104 ciidan ah sidoo kale waxaa jiray dad kale oo badan oo shacab oo ka caawiyay baadhitaanka qisadanna waxay noqotay mid caan oo si weyn ugu faafta dalka Australia iyo adduunka oo dhanba. Intaasi uuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena ogaal cusub waad mahadsan tahay.